ده بدل قيبتن وقيبت اللي بعده وركب على علينا عند المسيات ده عالم كودن تربية الكو وركب على علينا عند سبتمبر تضبط يدي اللي بعطل ما تانية لو وركب دوني ده وربح لينا عند المسيات ده وقان كقان دوني ده وردان طواشنا قيمة عليه براكوين كبا كوركينا هذي انكو بلا بسلون كان نقو رئيسية دواشنا قيمة عليه مرايكن كا ايا خبرة دي سادين عحانو كفافا دارين كوفيد 19 كو حشيقيا يعني الي مهيم نقونا الصوص تمن كان واجباد لقرد يقو ان عرور طلبية تمن ترد على الصيات طلالك سلو حكم ايو حانونك سيدو كلانا وعيشيقين ان سند لين لقرد يقدونو ام اللي تشوكتيو toonin dadka waaweyn laga duro xanuunka covid 19 ifa faadarna iyagu intaas ku daray inay arimahan ay sii socod doonaan tan iyo inta ay xanuunkan loo heliyo maaro waxay sheegeen in calaamadaha muujinaya xanuunkan uu isbedbedelayo noocyada uu dadku isugu jeeyay ay yihiin kuwa sii darsanaya sida daraadeedna laga maarmi doonin in la joogteeyo dadka qaar koodna loo soo bandhigo in ay ismidaan halka kuwa kalena waajibaad gaar ah lagu soo deji doono maysan sheegin da'da laakiin se waxay sheegeen in dadka qaar kood ay ku noqon doonto waajib in la mudo sida tusaale ahaan caruurta markay dhalato dalka Mareykanka oo kale isla markaba looga mudo xanuunka hepatitis ama looga hortago hepatitis B oo kale ayay ka dhigan tahay sida warku u qoran yahay marka loo eego ama luqadda terminology-ga dhinaca caafimaadka marka la fiiriyo waxaana sheegay in arrintaas ay ka baaran degayaan khubarad maysan kale sheegin wali dadka ay leeyihiin sanad walba oo ku waajibaysaa inay xanuunka iska duraan ama ay qaataan tal dalka Kanadana waxa ay sheegayaan in ay heleen mid ka mid ah meedka labada nin ee walaalaha ahaa ee gobolka Saskatchewan ka geystay weerarka kuwaas oo dilay dhowr iyo toban qof isla markaana dhaawacay dhowr iyo toban kale ku dhawaa toban qof baa ku geeriyooday weerarkii ay qaadeen laba qof oo la sheegay inay ka dhacday deegaanka James Smith Key Nation sida ay wararka sheegayaan booliska iyo gurisiirsi waxay sheegeen in ay heleen meedka mid ka mid ah xubnihi laakiin mid ka mid ah wali uu baxsad yahay labadii qof oo walaalaha ahaa nimankan ayaa la garanayaa haddii ujeedka ay weerarka u qaadeen tafaasiil dheeraadana lagama helin lagamana soo saarin ayadoo ay taas u muuqato in wali ay dhibaatooyinka dalka ka istaagan si socota hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan ka hortagga hubka nuclearka IAEA iyo socoshada arrimaha kiimikada ayaa sheegtay inay muhiim tahay in xarunta loo yaqaano Zaporizhzhia nuclear power plant oo loo aqoonsan yahay inay tahay tan ugu weyn ee ku taala qaarada Yurub oo dhan ay halis weyn ku jirto haddii aan sida ugu dhaqsaha badan looga hortagin waxay ugu yeedheen isla markaana laga dhigin meel militariga ka caagan laguna nigaanin waxay sheegeen in halkaasi arrin dhan weyn ka soo jijileeday isla markaana radio active ka dhala kara ama shucaaca ka dhala kara dhinaca ay yiraahdeen bay'ada iyo dhinaca dadka caafimaadkooda ay ku yeelo doonto lug muddo aad u dheer ay yiraahdeen dalalka reer Yurub iyo qaarada ururka xornimo doonka himidada dheer dagaalamayay ee jabhada xoreynta dhulka Soomaaliyeed ee ogaadeen iyo ONLF ayaa waxa ay sheegeen in mowqifkoodii ku aadanaa sida ay u arkaan marxaladda ama statistics iyagu ay u arkaan dhulka Soomaali galbeed inuu soo isbedelay Nuur Fatuule oo kamid ah xubnaha u sarreeya ururka ONLF ayaa waxa uu u waramay warbaahinta gaar ahaan warbaahinta ururka ONLF ayuu wuxuu ka hadlay xaaladda gobolka City iyo waliba dhulkaas dhibaatooyinka bari ugu dambeeyay ka tagna iyo qabsashada iyo sii socoshada duulamada kooxda ka socotay qowlisatada ay aanfarta dhulkaas oo la sheegay inay dhibaato aad u xoogan barakac baahsan ay ka wadaan kooxdu ayaa kooxdu waxay soo dabamartayeen ciidankii dowladda deegaanka Soomaalida kuwaas oo iyaguna hujuum kale kala kulmay dhinaca gobollada Soomaaliya oo dabcan ay ururka Al-Shabaab kasoo afwareemeen si kastaba ha noqotee Nuur Fatuule waxa uu sheegay in ONLF ay aaminsan tahay in dowladda Itoobiya ay haysato dhul Soomaaliyeed fikirkaasna uu sheegay in shacabka deegaanka oo dhan ay aaminsan yihiin ONLFna ay fikirkaas la qabto dowladda Itoobiya in dhul Soomaaliyeed ay haysato ayay ONLF aaminsan tahay dadkuna in doonistooda meel la aysan ku tegin ayay aaminsan yihiin ONLFna sidaas ayay aaminsan tahay dabcan xukuumadda dadka Soomaaliyeed inaysan ayagu doonan ama aysan dooran in ay ku biiraan Ethiopia laakiin si Ethiopia dhul Soomaaliyeed qabsatay Nuur Fatuule oo ka mid ah xubnaha u sarreeya ONLF ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta galbeedka City dhulka ay canfartu ay weerarka joogtada ah iyo colaadda faraha laga gubtay kuwada canfarta haddii ay dowladihii kala duwanaa ee Ethiopia soo maray ay siiyeen dhul Soomaaliyeed ONLF taa aqoonsi uma hayso waana la soo celin doonaa goor ay noqotaba wuxuuna sheegay inay taasi noqon doonto in la yaqaano wadada lagu soo celin doono la maridan wadadii lagu soo celin lahaa ayaa lagu soo celin doonaa ayuu sheegay sidoo ka digay inaysan ONLF aysan kala doonin wuxuuna si darro ku tilmaamay in dadka Soomaaliyeed aysan dowladdu u sheegin siyaasad qeexan oo ay ka leedahay colaadda iyo dantaansiga dhul ballaarsiyeed ee kooxdaas canfarta ay wado qoomiyaddaasi oo gaar ahaan ay ka wado gobolka City oo uu sheegay inay tahay
gobol oo Soomaali iska leedahay. Ururka ayaa waxay sheegeen mar walba iyagu inay aaminsan yihiin in dadka Soomaaliyeed ay iska dhiciyaan dadka weerarada xiriiraha ku haya. Dhulka gobolka Soomaalida Galbeed, gaar ahaan gobolka City, ayaa la sheegay in xiriir aad u badan ay dareemayaan, iyadoo dadka ay barakicinayaan canfarta isla markaana ay weeraro xiriiraha ku haya. Dad badan oo fadhi media, emailo iyo qoraal looga soo dira deegaankaas ayaa mar walba waxay ka cabanayaan inaysan helin taageeradii ahayd inay dawladda dhex kaala. Fadhi media dhowrta isku dayday inay dawladda Soomaali Galbeed la hadasho, ayaa waxa ay u suurtagal weyday arrintaasi. Laakiin mas-uuliyiin ka tirsan Soomaali Galbeed ayaa waxay xaqiijiyeen in mar walba ay ciidanka gaarka ah ee Soomaali Galbeed diyaar u yihiin difaaca shacabkooda, balse ay jiraan colaado dhinac kale lagaga faruuray, taasoo keentay in ay u qaataan canfartu inay Soomaalidii ay sii mashquulsantahay sida daraaddeedna ay dhabarka ka ufuureemaan. Si kastaba ha noqotee, Soomaalida ayaa mar ciidankeedu waxay dhibaaxo xooggan ku dhufteen kuwa canfarta, taasoo keentay inay dib u gurtaan. Laakiin qadiyadan waxay ka dhibisay kadib markii maamulka TPLF ay gacanta u geliyeen dhul badan oo Soomaaliyeed kooxdan, iyaga oo markaa gacansaar loola lahaa canfarta, mar walbana u arkay inay Soomaalida canfarta isku garaacaan si ay iyagu ay uga kaftoomaan inay colaad ku furanto. Dowladda Ethiopia ayaa waxay sheegtay in kooxda TPLF ee dagaalka kula jirta ay xidhiidh iyo wada shaqeyn la leeyihiin kooxaha ay ku tilmaantay inay argagixisan yihiin ee Soomaaliya ka dagaalama iyo koox kaloleeda Shein, oo iyagana la sheegay dhowaan in ay wadahadalo dhex mareen Al-Shabaab. Kooxda Shein ee gobolka Oromiya dalka Ethiopia ayaa waxaa lagu sheegay dhowaan in ay jireen dhaqdhaqaaqyo ka wada dhexeeya iyaga Shabaab, kuwaas oo ay ku sii daaban yihiin TPLF. TPLF waxaa ku jira siyaasiyiin rugcadaa ah kuwaasoo dalka Soomaaliya dhibaato aad u xooggan ku hayay, sidoo kalena Soomaali Galbeed aad ugu gumaaday dhib badanna ku hayay muddo 27 sannadood. Dowladda Ethiopia ayaa u aragta argagixiso xiriiraha dagaal aad u ba'an ayaana ka soconaya gobolka waqooyiga Ethiopia ee Tigray, halkaasoo la sheegay in dowladdu ay ku jabisay dhowr goobood. Dowladda Ethiopia ayaa warbaahinteeda lagu daabacay in TPLF ay yihiin kooxo argagixiso ah oo la shaqeeya dhammaan kuwa gobolka oo dhan oo ay ku jirto Shabaab, ayaa lagu yiri. TPLF iyadu kamay soo jawaabin wararkan, islamarkaana weli kamay bixin hadal. Hase yeeshee, waxaa sidoo kale jira Soomaali degan magaalada Nairobi oo iyagu isku sheegay inay yihiin aqoonyahanno, kuwaas oo barta Twitterka iyaguna uga dadaala mar walbana faafiya wararka been abuurka iyo kuwa kale ee ay u arkaan inay yihiin kuwa dan. Waa TPLF. Waxay dowladda Ethiopia ku eedaysay TPLF inay xasuuq u geysato dad shacaba oo aan waxba galabsan, iyadoo sheegtay in TPLF ay taageero hub iyo weliba kuwo warwareyn ay ka hesho Shabaab iyo Shein, oo ah laba kooxood oo kala duwan bay yiraahdeen oo qolana orma tahay, kuna ay magaca Soomaalida hoon yihiin laakiin ay la shaqeysan ururka Al-Qaacida oo ay ku tilmaantay in ay yihiin garabkooda ugu xooggan ee geeska Afrika ku dhaqan. Si kastaba ha noqotee, arrimahan waxay imaanayaan iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay olole aad u xooggan ay ku qaadi doonto ururka Shabaab, iyadoo ka digaysa inay taasi noqon doonto tallaabooyinkii ugu adkaa ee abid ee la kulanto Shabaab. Dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday inay hoteello waaweyn ay ka fulisay magaaladeeda caasimadda ah Dowxa, halkaasoo lagu diyaarinayo 100 maalmood kadib inay ka dhacdo ciyaarta koobka adduunka The World Cup 2022. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in 5 hotel oo nooca 5 star loo yaqaano ama heerka shanaada ay ka hirgelisay, kuwaasoo ay sheegtay in ay ka mid noqon doonaan goobaha ay dadka dhexeysayaasha iyo kuwa kale kasoo qaybgalayaasha ciyaarta bisha November ay isugu imaan doonaan. Dhanka kalena, shirkadeeda dhinaca isgaarsiinta Ooredoo ayaa ku dhawaaqday in ay iibsay mashruuceedii ay ku lahayd dalka Myanmar, halkaasoo berihii ugu dambeeyey ay ka socdeen cadaadis aad u xooggan. Xarunta waxay u ahayd dalka Singapore, gaar ahaan magaalada Singapore, waxaana loo yaqaanay markaas shirkadda ama garabka halkaas ay ku lahayd The One Matrix Ventures ama Tomfi ayaa loo soo gaabi jiray, waxaana ay sheegtay in ay iska iibisay Ooredoo waa shirkadda ugu weyn dhinaca isgaarsiinta ee ka jirta dalka Qatar, waxaana loo yaqaanaa in ay qaad wanaagsan dhinaca telecommunicationka ay la lahayd dalka Myanmar Burma, dalkaas oo dhibaato aad u xoogan biyihii u dambeeyey oo dhan la kulmayay, sidoo kalena wadamo badan oo caalami islaami ay ka carowdeen kadib markii dadka Rohingyaha ay sida xun u galeen. Rohingyaha oo kumanaan iyo kumanaan gaaraya ayay soo buriyeen, waxayna u diideen xuquuqdoodii dhalasho, waxayna ku xareeyeen xeryo ku yaala dalka Bangladesh. Bangladeshna beriyihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ka cabanaysay culayska qaxoontiga, iyadoo ka digaysay inay xoog iskaga saari doonto, islamarkaana dalalka qaramada midoobay weydiinaysay inay dibdajin u sameeyaan. Qaramada midoobay ayaa u aqoonsatay dadkaasi inay yihiin kuwa la durreeyey, la xasuuqay, lana silic dilay, sidoo kalena la yasay. Dhibaato aad u xoogana loo geystay, waxaana loo yaqaanaa dadka hiilka waayey. Qaybta saddexaad ee wararka waxaa la dhigay Cabdirasaq Qateyb.